Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xiisad dagaal ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii boob ku bilowday codadkii doorashada iyo shacabkaasi ku nool magaalada ee ka qaybgalayay codeynta oo diidan ciidamo urursi xooggan iyo sidoo kaleeto xiisad dagaal ayaa ka taagan halka ay ka socoto doorashooyinka. Xisbiga Tawfiiq ayaa la sheegay in la xiray xubno wakiilo u ahaa kuwaas oo ku sugnaa goobta doorashada. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey waxa uu muujinayay wakiilo ka tirsan xisbiga Tawfiiq ee Sheekh Shaakir iyaga oo ciidamada booliisku garbaduub u hayaan ayna qabanayaan iskuna tagayaan si la sheegay codad aan meesha ku jirin loogu shubo sanduuqyada oo la soo diyaariyey. Waa kaarar la soo diyaariyey oo lagu codeeyay xisbiga JSB. Arrintan ayaa dhibaato xooggan ka dhalatay waxaana shacabka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay ka muujiyeen gadood xooggan. Qaar ka mid a shacabka ayaa sheegaya in qaarkood loo diiday inay codeeyaan islamarkaana lagu amray in qofkaas oo keliya ay u codeyn karaan. Sidoo kale magaaladaasi Guraceel iyo kuwo kaleba oo ka tirsan Galmudug waxaa ka socota ganacsi iyo iib cusub oo ah in la iibsado kaararka codeynta islamarkaana lacago $5 ah lagu kala qaato. Hoteelada qaarkood ee magaaladaasi ayaa arrintan ay ka socota iyadoo la sheegay in ay sameynayaan xubno ka tirsan xisbiyada ha ugu sareeya xisbiga JSB ee madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya islamarkaana musharaxa Galmudug u ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq.